kulanti wanaagsan dawadayaasheena qiimaha leh meel walba oo dunida daafiyeeda ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkan uu idin soo gaarayo waxaan hawada idin ka leenahay maalin iyo habeen hadba xilliga ay ku tahay ha ku wacnaado oo ha ku wanaagsanaado dabcan dawadayaal halka aad nagala socotaan waa youtube channelkeena king md official waxaana muuqaalo halkan aan ku soo gudbinaa maalin walba laga bilaabo maanta inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey aan hawada ka maqneen cillado ina haystay awood balse iminka aan hawada dib ugu soo laabanay halkana aan idinkula wadaagi doono muuqaalo aad iyo aad u xiiso badan oo dad badanna ay ka faa'iidi doonaan haddaba daawadayaal muuqaalkayaga maanta waxa uu ku saabsan yahay ama aan ku soo qaadan doonaa waa dabcan muuqaal quseeya dhalinta soomaaliyeed ee weliba wiilasha iminka indhaha kala qaaday ayuu muuqaalkan si aad ah u quseeya waxaana ku soo qaadanaynaa xaqiiqooyin ku saabsan gabadha bikrada ah oo ay tahay in wiil walba uu fahmo ama uu ogaado muuqaalkan dhexdiisa waxyaabo badan oo ka daasoonaa ayaan ku soo gudbin doonaa oo aad halkan ku ogaan doontaa maxaa ka mid ah waxyaabaha aan halkan dabcan idinkugu soo gudbin doono dhiigga ka yimaada inta dabcan galmada ay socoto sidoo kale waxaa halkan aan ku soo gudbin doonaa xuubka bikrada ee gabadha sida uu u kala duwan yahay maxuu yahay xuubkaasi haddii aadan aqoon u lahayn maanta ka faa'iideyso muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa sidoo kale midka ay dadka intooda badani aysan ogeyn gabdhaha qaarkoodna ay ku dhasheen oo xuubka ah ayaad asna ogaan doontaa xuubka wuu kala duwan yahay dabcan mid ay gabdhaha ku dhashaan iyo mid dabcan xuub oo hilib ahaan camal usoo fuula xubinta muuqaalka ayaad waxyaabo badan oo cilmi ahaan in aad ogaato ay waajib tahay ayaad muuqaalka ku ogaan doontaa waayahay haweenka aanan lumin xuubka bikrada dabcan maxaa sababta maxay tahay maxaa keenayo iyo maxay la kulmayaan haweenka noocaasi ah asna muuqaalka ayaad ku ogaan doontaa waxaa la leeyahay gabdhaha qaar dhiig inuu ka imaado waa macquul iyadoo aan dareemin wax xanuuna dhiig iska socda xanuunna ma hayo gabadhii waa laga yaabaa gabdhaha way kala duwan yihiin dadka bini aadamka sida ilaahay uu kala sameeyey way u kala duwan yihiin dabcan soo qaa taasna waa faahfaahin doonaa sababta keenta ama sababta ay ku imaado iyadana waad ogaan doontaan haddii ilaahay idmo sidoo kale waxyaabo aad iyo aad u xiiso badan ayaad muuqaalkan gudihiisa aan ku ogaan doontaa fadlan inta muuqaalka aana bilaabin ama qodobadaasi aan idiin soo gudbin waxaan kaa codsan lahaa in maadaama muddooyinkan aan qadka ama hawada ka maqneen in aad like inagu soo dhaweyso sidoo kalena muuqaalka commentiga qodobka ku xiiso geliya aad nagula wadaagto halkan nooshida asxaabay muuqaalka like dhaha si dad badan ay videogan uga faa'iideystaan oo ay u daawadaan sidoo kale asxaabtiina sheer u dhaha oo la wadaaga whatsappka facebook-ga iyo meel walba fadlan naga dhigo saaxiibkaaga kuu dhow annagana waxaad noo noqon doontaa saaxiibkeenna inoo dhow ee ku soo dhawaada faahfaahinta qodobadaasi iyo kuwo kale oo aan idiin soo gudbin doono dhextaal kooban kadib waayahay dadka muuqaaladeena xiiseeyow meel walba oo dunida daafaheeda aad ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan aad u daawanaysaan soo dhawaada kuna soo dhawaada qodobadii aan iminka bilowga videoga idinkugu soo gudbiyey koobkaaga shaaxa soo dhaweyso ama galaaskaaga biyaha ah si qodobadan aahan halhal aad ugu dhuuxdo waayahay codsigiina ayaan ku ceshanaynaa waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka laagin oo dhan waayahay ku soo dhawaada videogeena maanta haddaba videogeena maanta waxa uu ku saabsan yahay xaqiiqooyin ku saabsan
جابت فكرة أو أي تاي إن قف والبا أما نم والبا أما ويل والبا أي أوغادان أما أي فهمان وياي دول إذا أنصو الدقنة وحلالي هاي ولاش بدن كودو وحا أي آمسين إن أي تاي إن جابت لي كي مادو دبغن أي آمسين أو وحكو ليهن جابت هدي قفل صو استعمال أي سنهين وهنو لي كي مادو تلوين أي دات ولدتك عم حلين جابت أن مانتا أن سو أقل جستي أن محيطاي وحنيجي أكمو وصل إيماني سوالا هس ميرا والبا أما داد بادن أي داد كتار كود سووي ديا وي أن فافاهم كوبان علمي أهان كو سابسن أيان داب عن كاقي جوابي دونا وي وحاللي هاي أي ويلش بادن كودو وحي أن مسيهم إن أي تاي إنو قبلو دي كي مادو جال مادا أغوه ريسا هدي أي بكرة تاي أي وحلا ليه هاي رون هانتي تاسي وفكرة آدي هادو خلدن وحاجرة فكرة دو كلا أو خلدن أو أي ويلشة أي آمسيهين أما كا آمسيهين كبادة بكرة دا وحاي دبعا آمسيهين إن هدي أي سن إبادن كلا كل من حلية جلمدة أو أي سن حموجين هاوين إيدا إن أي سن بكرة هين تاسينا وقضب قلد وضد بدن اي اسكد عبد عيان اما اي سكل دن او امسيهين ولي بسو مالي دا قلبا دا سي ادي ادي اي اقوب بدنين امناد دي دا او امسيهين وحلين جبدا ما حنو صلص لي كمي مالي سلي اني يقعد عد عيسا ان جبدا اي اسكد دقنتا وحوليه دا معنى ان مستعمل اين وحل سو استعمال اين عفوا ان تاسي وامد خلد وي وحلي هياك هوينكو واي كلا دوين خاببك الددك جيركوذو اي افل عليان واي كلا دوين تاي تاس معنى هيدو وان دمركو كاركود ودي كايمان كرو قال ماذا كوبان وما اقول قال انو دي كايمان هالك كوبا كالانا وسن كايمان با شاقاكو مالهان بكرا لماذا قبر انه تاي اما انا حولي ذا يسكو دقينين تاشك كمالان هدو لي كي ما قادو سكي مانبا تام سيح داد قل وانا تاك هاد عدا عدا ان هدبا وحالا لي واكوان حقيقوين كو سارسن حوبك بكرادا او اي تاهي انا هاد اوغاتو كواس او دبعا سوير ادكاسينا يا حوبك وحاويا يولي بقرافاتك حوبكاسي دادك ايكي قد بيان waxaan ka siineynaa dabcan muuqaal guud ayaan ka siineynaa waxyaabaha xubkaasi ku saabsan oo dadka siyaabo kala duwan ay u aaminsan yihiin dadba sida aan bilowga ku soo maqashay baa aaminsan in xubkaasi dabcan gabadha hadii aad geliso u shaado booliska dad badan aaminsan in ay tahay in xubkaasi dilaa u dhikeelo dad badan aaminsan إن كبردو أي حنوستو أو لهذا وحن محيهين وحنون كان ليج لصعده وكيما هذا حقيقيا نبى أيان كاسين دونا أو كسب سن علمي ما أهم فيديو كان وحن دب أن إني إسكس صدوا يوم أهم دب برام أيان جعلك إني كفاية استان أو حقيقة فيديو كان أنا أوصل قدي ويا هذي فيديو كان أتصل لها وح أو لقح الشغل هذه كما قصي ضد بقى فيديو كان علم ولي بقى وحياة بقى الدين الإسلام كنا أقولش أبغى حكم ده إن أد أوجاتو وحياة بقى علمي جا إن أد أوجاتو دين تو واقبتا إن هذه على تعقف مستقبل وعالي فيديو كان إسك أقول وحياة بقى أقصو جد بينهم بس حتى أنا لسه وداك ويا حقيقة ده كواد وحياة حب كبكرة ده الجبر ده وكل الدنيا هي قاربا الله وصن بحب كاسي سين ما بلهم بحب كا قاركود أيو قفيف وياي وحب كاسي وامد قفيفة قبلها قار وإدنا ما فهمتو إن ما كانت حاس كاي أقل مو نيسيد ما فهم يسيد بحب كاسي قارلا دولارو أيو ليا هي حب كا دولارو تشتوش أيو ليا قار كودنا سيدي بالنسكيد أوكله أيو اسمي سنيهاي
oo bisha waa taqaana halfkeeda amar ayuu sameysan yahay oo dhinac ayuu ka banaan yahay qaarna wuuba duleelaa iyadoo aysan gabadha horeynin u soo arkin ama ula soo kulmin mararka qaarkood xuubka si kadis ah ayuu ku baaba'aa sida waxyaabaha qaarkood oo xilliga caadada la isticmaalo qodobkaasi waan filayaa in aad ila fahanteen daawadayaasheenna qiimaha lahow haddaba aan u imaano xaqiiqada labaad xaqiiqada koowaad dabcan waxaan filayaa inaad ku soo fahanteen in xuubkaasi uu nuucyo badan uu leeyahay haddaba nuuca gabadha kugu soo aaday sida uu yahay asna waan ogaan doonaa iyo weliba sida loola macaamilo haddaba xaqiiqada labaad waxay tahay iiga yimaada inta ay socoto galmada koowaad ama habeenka koowaad waxaa keena xuubka dikrada oo lakab khafiif ah uu ku daboolan yahay maqaarka gudaha ee gabadha xoolaheeda meeshaasi waxaan jeclaa inaan khafiifiyo maadaama af soomaali adeeg ah aan kusoo gudbinayo waayahay dhinaca waxaa la leeyahay dhiiggii yimaada inta galmadu ay socoto habeenkii koowaad dhiiggaasi maxaa keena waxaa keena ayaa la leeyahay xuubka bikrada oo khafiif lakab khafiif ah uu ku daboolan yahay waa fahantee soomaa khafiif ayaa ku daboolan oo lakab khafiifan ayaa dabcan xuubka ku daboolan waxuu ku daboolan yahay maqaarka guud ee gabadha xoolaheeda marka uu dilaacana dhiig ayaa imaada oo xubintaasi khafiifka ah ama xuubkaasi khafiifka ah haddii uu dilaaco dhiig ayaa halkaasi ka imaada ee gabadha haddii dhiig uu ka yimaado iska fahan waa qodobkan labaad gabadha kugu soo aaday ee fadlan iska fahan gabadhaasi xuubkeeda ama waxa ay tahay waayahay haddaba waayahaye qodobadii ayaan weli sii wadnaa iminkana waxaad usoo gudbaysaan amaan idiin soo gudbinayaa xaqiiqada saddexaad haddaba guud ahaan xaqiiqooyin aan videogan idinkugu soo gudbinayaa waayahay xaqiiqada saddexaad waxa ay leedahay midda aysan dad badani ogeyn waa in gabdhaha qaarkood ay ku dhashaan iyagoo aan lahayn wax xuub ah wax xuubka bikrada ayay ku dhashaan iyagoo aan lahaynba maba lahan adig miya u sameynaya waa maya halka kuwo kalena ay leeyihiin qeyb yar oo xuubka bikrada ah taas oo ah sababta uusan iig uga imaan galmada koowaad ee ay sameeyaan maba lahanbe maba ku dhalanba xuubkaas ya si toosa ayaad macnaha waxaa u duqeynaysaa xaafadaha si toosa ayaad u gelaysaa ayagoo boolis iyo ku istaajin ayaa toos u gelaysaa soo dhiig meeshaasi looguma baahno maba ku dhalanba gabadha xuubka iska leexinaysid oo la dagaalamaysidba maba ku dhalan ilaahay uma dhalinba adiga ha awalwalin gabadha hadhihin gabadhan qof tumata ahayd qof oo waxay ahayd hadhihin ilaahay uma sameynin ma fahanto soomaa dad badan taas way aaminsan yihiin gabadha in uu dhiig ka yimaado qasab ma ahan mawduuca muhiimadiisa koowaad waa taas inaan isla fahano taas weeyaan in gabadha dhiig uu ka yimaado taasi qasab ma ahan ma ahan qasab waayahay xaqiiqada kale ee afraad ee inoo xigta waxa ay leedahay gabdhaha qaarkood waxay xuubka bikrada ku lumiyaan geem ay dheelayaan ciyaaraha ay dheelayaan sida gabdhaheennii soomaaliyeed ee bootinta ayay nagala qayb qaadanayeen sax sida tennis oo kale kuwa tennis ayay dheelaan tenniska oo kale la dheelaayo kuwo kale waxay dheelaan maxay ahayd halka qaarkood waxyaabaha la isticmaalo xilliga dhiigga caadada ay lumiyaan sida qalabka loo yaqaano tamboonka
وكله وحياة باس وكله قبل ده بحكي لهم يعني إن بكرني ما ذي ذويلهم يعني سدوا كله وححلكوا مغلي سوالك الجينس كاو سد عاد كلا استعمال البدن أيه على قد دكتور هذا قبل ده على قد دكتور هذا هذا فيديو جي أنا داوني زد كد دكتور هو إن سوالك الجينس زائد كواه أيه سكيل عليه عصير لفتي سه على سكيل عليه حلي جذا كل الكابلي بقى وجو كل اللي هاي على سكيل عليه وهذه كجدي جاية إن حقيقة حتى السنوات وح لا يضحي هوانك أنا من حبك بكذا وح معقول جلا إن ودي كي ماذو حلي كواد oo ay galmo sameeyaan waa fantasy soo mar haweenka aanan lumin oo xubkoodii uu ku yaalo weli sidiisoo xubka ugu yaalo waa xubkii qodobka koowaad aan kugu soo sheegay oo noocyada kala duwan mid bil camal ahaafkeeda mid duleela badan mid asiga dhanba hal duleel weyn leh mid dabcan duleeladiisa aan soo kala gudbiyay muuqaalka qaybtiisa kuwa dib ugu laabo هوانك أنا من حب كاس مهما تحب كاس وي كمان هذا حب كاس لا ذي قيمة ومعقولة قيمة ما فهمت السؤال هوانك أنا من أي اللي حب كاسي وهم معقول قلا هوانك كواد يجي نص ميان حوجا حنونا هنا يدريمان ذي قيمة ومعقول أم وياي أم ومعقول قل إن جبنا سي أي حنوت أما حبنت أي حنوت وعداد سكات كسمين يسو وسلاس لي كريم هذا وما أقول قل علي يا فلا وياي إن حقيقة إن اللي حاب وحق لا يضعي قبلها كاركود ليجو وما أقول إنه كريم هذا يجو أن دريمن وحنونا عايزين إن أش هذا بوليس كا ملفوق ما يصير تيجي عايزين عايزين تاس أنت إيش عطهاشة أي جل مذا إن جبناها كاركود ومعقول إن إنسان حنوسم جا إن إنسان حنوسم أيوة أنا حنوم إيه وحدة بها سكيم ممكن إن ودي كيم هذا هذا تياريها عشاكين عايزين نيو أش هذا وأد وجابن تايم جبنا ما إنسان حنوجين لكن إيه باكيم عايزين تاس ان سيدا درتيت هدي ايسان ان قبلو الدرين من حنون معنيه دو ماهان ان ايسان بكرا هين هكا شاكين قبلال وياي ان قضب دا واسوكو كوبايا ان قضب كين اوغدن بيا وكين اوغدن بيا تدبادي ان حقيقة تدبادو حايلي دهاي وحاجر وحيابك هلي وهوين ايدو كل من كل ميان اما اي كاقلون تحوبكا بكرالو حوبكا سوا مهم قبلو الى شدد waye oo agal madu aysan ku jirin waxyaabo badan oo aad inta aad adigu gal ma sameeyin oo xubkaasi kaaga lumo ayaa macquula waxa kamid ah baaskiil kaxinta oo kale farda fuulka waa kamid booditaanka qodobkan waxa anigu oo hadda intaan soo gaarin ayaan qaybaha dhexeyni kugu soo gudbiyay gabdhaha soomaaliyeed kuweyni waa isku jiilkeen waynala boodi jiraan booditaanka waa qayb ayay ka mid tahay booditaanka oo kale xuubkaasi gabdhow haddii muuqaalka ilaa intaan aad daawanayso xuubkaasi waa kuu muhiim ilaasho haddaba kuwani waa sababaha ay nacasnimo u tahay in bikrannimada lagu xidho dhiig ama xanuun dhiig haddiisan ka imaan gabadha wahwaay meelo kale kasoo tumanaysa dhiig qalad waay haweeney kasta laguma arko dhiiggaas ama xanuunkaas tan kale sababta ugu badan oo ay ragga u dhibtoodaan habeenka aqalgalka waa tolmada ama gudniinka oo mararka qaarkood u baahata in ay isbitaal laado si qalin loo sameeyo ee ma ahan in dhibka ay tahay xuubka xuubka ma aha aisfan gabdhayna badanaa waa la tutalay adi haasdiin gabadha xuubkeeda naf ahay waa jilil ahay وهوشي ذو جل الله وشي ذا بوليس كمان هم نقد بس جبنا حب كذا وايد هاسني سقنا ذن الله تطلع يا ما أقول جلا داود يال أنت صيان كوه كنا يا فيديو جا وإلى سيد تجي وإلى سيد بتي وحنجعل هاي
فيديوغه ان هلكاسي ان كو هاكيو ان هدي الى انترنت داونيسي فيديوغان وان كو مهد علينيا داوده وحي لسو وداكتا قطبك كو حيسجلي وايه مهم فضلا ان هلكان كومنتيغا ديولا وداكتا قطبك كو حيسجلي فضلا هايجي اللو بين لايتا وحياو بدن اي فايدو اي تايا اما ايجان فعسا ان تن انتان ديبو كل مدون فيديو كالي سيداسي نبت جيليو.